kokumide dhalinyarada walgorodka ee u roogan beledka Kambaydhabo xarunta ku meel deerkan ee maamulka Koonfur Urursi Soomaaliya isla markaas uu tiini langorodow Maxamed Cabdiraxmaan Usmaan iyo mayba isku hadlay xaaladda guud tan iyo intii dhidibada lanteegi maamulka Koonfur Urursi Soomaaliya muddi Shariif Xasan Xilkahay iyo muddi Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen uu xilkahayoba dhinaga arimo bulshada walyaabo in ku qabso mi maamulka iyo isbeddelka guud ee deegaanada Koonfur Urursi Soomaaliya isbeddel badan macnaha positive iyo negative billing positive iyo negative iyo ma aragneeda maya macnaha salbiyad iyo ijaabiyad ama may leeyahay meelyo ku failing iyo meelyo ku liidadan lamadaas ba jaran 100% oo hirmi oo wanaaga hirmiina ma jara wal oo zero nagadina ma jara hatta laakiin may dareemaysa in wal oo kaalimashadaal badanga bilidkii lagayay iyo lagayay maana haanas may ku tusaasahay in iyonay degnaasho dhaqaale iyo ma aragneeda beesa abuur ha in iyo meel ku suubsamaasa saas oo kale maxamed abdiraxmaan usmaan yamay baa isku hadlay arimo doorashooyinka guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadkan hadda la roogo sanadkii ku horeeyay oo doorashada haytay 2018 iyo kaale ee lamadu kuntum illati may haytaheen qaab doorashadeedka ee doorashada dadban la yareeyeen doorashada dadbanaayti ee may la soo biyeeyeen ee irgi bedelishi ee irgi wal dooradaas ee walaasanti la erhi oo qaab lahan ka heli qaabki lahan ka heli wal lufliyo haanga la weeli waan wal annana kaaysiin wali la mar korin wal mar waan wal baalgaadi madaasna had wal baalgaadi macnaa wal saxima aya ma lamadu kuntum illati wal baalgaadi sabadan wal loo weeli laakin wala ma igna ka tahay in wal isku toosi sidaa una jareen laakin mostly bulshada jeey wal ku seedi in badanahay laakin hatta may dareemase maamulki oo jara wal raalan ka hayna bin in jarna maana inin suubsan la erlan dhigto door shir shir kasto la fadheeda meelay ku go'aamiyay qaab oo awoode lahan shirinka lahan yaraayo macnaa lahan yaraayo la hadeersiyo meelay la fadaay la koob meeliye ku baahsanaaytay bulshada iyo ila odayaalka iyo dhalinyarada iyo dadka bulshada meelanka dadan booytay meel hordhaan ku deeris markasta boolaha ku yaraayay macnaa fikirkay leeyahay walaa ku yaraa saasna kaati yeedhon gaabka san suubsanti ha ku suubsanti gabagabadii may baa usag la dardaaramay guud ahaan siyaasiyiinta ama baarlamaanka metela doona dawlad goboleedka Koonfur Urursi Soomaaliya isla markaasna ka metela doona dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in iyo ku xisaabtamaan xaaladda dhabta ee gudaha dalka ka jirta isla markaasna mar walba aan danayna hunguro waa sidii uu hadalka ninki Axmed Cabdiraxmaan Usmaan may siin sheegane lankasto bulshadu aragdeeda anime tele erahay nooc kasta haado lan kasto metelad bulshii meel ku roog bulshidi afjaani ku hadale leh wakiilan ah ma in sheeganahay bulshada may ka metelo korti madeed xuquuqdi han dhicyaas oo lan kasto position kasta oo lan Soomaali isku araga inii yoon lu ku arag lan ku reebna macnaa lan ku higna dawladnimada oo marta lan ku weelan marku isin boo isinki oo xilki haytan oo bulshadii horrooji haytan oo haaji haytan hoob oo meelinka dadbantin hafasidii ka dooha korin isin roogdan oo meelay raas isin naftin ba hafasidii access aanin lahayn wal eedun kiyaabo maana wal eedun kiyaabo Soomaalida wal siin ku eeyaha habaha has ku nagada dhulkin kooye dhirafa wal sheega wala taraasanaada sanawle uu Daawud Xasan Sheelar warteelka Arlaadi beledka Baydhowa.